iyadoo lagu jiro 10kii dambe bisha barakeysanay Ramadaan ayaa waxa ka muuqday suuqa magaalada Laascaanood ee Bacadlaha mashquul aad u sareeya waxana ku sugnaa qaar ka mid ah ciidamada booliska iyagu sugaya nabadgelyada suuqaasi waxaan halkaas kula kulmay tiriya qaybta booliska ee gobolka Sool isagu diyaar garow ballaaran uu ka muuqday xilligaasi waxaan ugu mahadceliyay ganacsatada iyo waliba dadka ka dukaansanayay sida degan ee suuqaasi isagoo ku booriyay bulshada reer Laascaanood inay ka qayb qaataan nabadgelyada deegaankooda waxaan sheegaynaa in xaaladda guud ee gobolka ay nabadgelyo ka jirto gaar ahaan 10kan habeenay ciidda ugu dambeysa inaan dhammaan howlgelinay ciidanka booliska si ay u sugaan nabadgelyada magaalada gaar ahaan suuqa weyn ee Bacadlaha oo ay dadku aad uga tukaamaysanayaan una diyaar garoobayaan ciiddii barakaysnayd waxaanu kolley muuqaalka aad aragteen ciidan iyo gaadiidba waxay diyaar u yihiin inay sugaan nabadgelyada si aanu dadku isku boobin ama wax dhibaata uga dhex dhicin taasoo ciidanka booliska har iyo habeenba diyaar u yihiin howlgalka sugidda nabadgelyada iyo hantida dadweynaha intaba dib ishaaraynaya inay si wanaagsan oo degani ah u ciidaan hadduu alla ilaahu nabadgelyaha una iibsadaan dharkii farxadda ee maalinta ciidda insha allahu amnigooduna aanu annaga ballan qaadayna inaan sugno ciidamada booliska iyo bulshada iyo weliba dadka iyagu ka garacsanaya suuqaasi ayaa ahaa dad iyagu aad u degan suuqa magaalada Laascaanood ayaa 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa ka muuqday mashquul ballaaran oo Barqad Cumar Axmed telefishinka qaranka Soomaaliland Laascaanood.